كل سومااليلان كما دوونو مامولada Puntland iyo Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle markay caalamka loo fiiriyo iyagu waxa iska aaminsan yihiin waa baab gooni ah waxa macquul ma tahay in Soomaaliland heshiis faamkay kala wada arinkan daftis kama laabanayso sababta waa waxa kaliya hadda haysato Ethiopia ka cabsanaysa inta kala wada heshiiskan Turkiga isku fahmo inay ka noqdaan Ethiopia uga cabsanaayeen Soomaaliland maanta qolada kaliya haystaan waa Ethiopia inay ka noqoto iska day waliba way sii fogaan doonaan hadii shalay laftinaga dhaxlaha meesha la dhaw Hargeysa laga dhaxlaha waxa la keenay doona qolo ku hadlaya iyo naftigray isheeg waxa weey dhabuub iyo binishaangul iyo isheeg waxa weey gambeel ahmed oo ku hadlay iyo keen doonan sifay Ethiopia ay u soo jeetaan sababta maanta Soomaaliland fursada kaliya ama tabarta kaliya hayso waa dawladda Ethiopia naf kale ma hayso Soomaaliland استراتيجيه Soomaaliland markii waxaad moodaynay markii ku guuleysatay dawladdu iska gada dambeeyay Soomaaliyana ma aysan qaadanin meeshaas ay arintaas kaga hortagayaan ama ay ku burin hayaan ma aysan qaadanin istaraatiijiyad ay kaga hortagayaan caqabadaha ay ku keenin karto saameynta dalahaaneed ay ku keenin karto Soomaaliland taa waxay u horseeday in bulsho badan oo caalamka ah ay u aragto dawlad madax banaan kadib heshiiskii isfahamka ee Abiy Ahmed iyo Muuse Bihi ku dhaxmaray Addis Ababa dawladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin aad culus dhawaan ayaa waxay ahayd markii dawladda Soomaaliya shirkadaha Ethiopia Airlines iyo Fly Dubai ay ku soo rogtay inay wax ka bedelaan xogta duulimaadyadooda maanta waxaa soo baxaysay in xawaaladaha sidoo kale ay wax ka bedelaan maadaama shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopia Airlines ba ee markii hore Soomaaliya iyo Soomaaliland laba dal ay u aqoonsanaayeen caqabad ama saameyn intee leeg ayay Soomaaliland ku yeelan kartaa Said Faahi ayaa studio marti ugu ah isla markaana inta badan ka faalooda arrimaha geeska Afrika ee Said Faahi soo dhawo dabcan dowladda Soomaaliya ma isdhihi karaa tallaabooyin waxay qaadaysaa ee aad iyo aad u culus basha dad ma san tahay inta aanu imaanin tallaabooyinkan dowladda Soomaaliya qaadayso maamulka Soomaaliland kadib markuu ku dhawaaqay in uu yahay dawlad ka gooday Soomaaliya inteeda kale doonaysan ictiraaf iyo madax banaani waxay qaateen qorshe iyo istaraatiijiyad ay ku doonayaan inay caalamka kaga gadaan inay yihiin dal madax banaan Soomaaliland dhowr fursadood bay heshay oo kambaniyadan waaweyn hadda gudaha Soomaaliya laga isticmaalo sida Dahabshiil Away Wall Remit iyo Galax iyo waliba kambaniyo kale fara badan Soomaaliland gudaheeda lagu aasaasay arrintan Soomaaliland waxay ka saaciday in policy-gii Soomaaliland ee ahaa in Soomaaliland ay tahay dal madax banaan sifo caalamka iyo hay'adaha isha adduunka iyo dadka maxaa isha ajaanibta looga gado in Soomaaliland loo tusay inay dal madax banaan tahay oo calankoodii iyo sawirkoodii iyo wixii oo dhan inta meesha la geliyo folder-ka Soomaaliland markaa ku dhufato SO markaa ku dhufato inay Soomaaliya iyo Soomaaliland ay hoos imaanayaan istaraatiijiyada Soomaaliland markii waxaad moodaynay markii hore ku guuleysatay dawladdu iska gada dambeeyay Soomaaliyana ma aysan qaadanin meeshaas ay arintaas kaga hortagayaan ama ay ku burin hayaan ma aysan qaadanin istaraatiijiyad ay kaga hortagayaan caqabadaha ay ku keenin karto saameynta dalahaaneed ay ku keenin karto Soomaaliland taa waxay u horseeday in bulsho badan oo caalamka ah ay u aragto dawlad madax banaan hadda markii waxaad moodaa tallaabadan dawladda Soomaaliya ay qaadayso in ay tahay mid naaqusinayso qorshihii istaraatiijiyada Soomaaliland ay muddo ka soo shaqeynaysay dhinaca karana kor u soo qaadayso sumcaddii dawladda Soomaaliya ay lahayd iyadoo oo dawladda Soomaaliya uga faa'iideysanayso heshiisyadii Soomaaliland iyo dhexmara dawladda Ethiopia oo waliba hadda aad moodanay dabka ku sii horisay wadahadalladii u dambeeyay ka dhacay dalka Turkiga ee labada jeerba la is arkay dawladda Ethiopia ay ku adkaysatay inaysan marnaba ka noqon heshiiskaas waliba dawladda Soomaaliya sababta hadda waxan ay aad ugu riixaysaa waxaad moodaa in kaliya arintaas Ethiopia ku ekeyn oo ay jiraan dawlado kale oo sida hadda Imaaraadko kale shaki inuu jiraa inay rabaan inay Soomaaliland u aqoonsadaan dal madax banaan Ethiopia aad moodo inay hadda aad u raajicinayso barnaamijka ay doonayso inay ku aqoonsato Soomaaliland strategically marka dawladda Soomaaliya qorshaha ay qaadatay waa qorshe saxan xilli horena xukuumadaha kala duwan inay qaataan ay haboonayd laakiin xilligeedu ku soo aaday duulimaadyadii Fly Dubai iyo Ethiopia Airlines waxbay ka bedeleen xogta duulimaadyadooda iyo dabcan markii hore uu aqoonsanaa Soomaaliland dal madax banaan Soomaaliyana dal kala duwayay labada dal oo kala duwayay oo markaad dalbanaysid inaad tiket ka jirtid oo kala Soomaaliland gaar aad ku jirtid Soomaaliya man islahaa xogtaas ee dabcan dawladda Soomaaliya ay soo gudbisay inay wax ka bedelaan way ka bedeli karaan man islahaa dadkan dumar siyaasadda aad duruusa in dawlad madaxweynaheeda iyo dad systemkeeda shaqeynaya in waxyaabo noocaas oo kala lagu sameeyo kale Soomaaliland kama duwano maamulada Puntland iyo Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle markii caalamka loo fiiriyo iyagu waxay iska aaminsan yihiin waa baab gooni ah laakiin caalamiyan marka loo fiiriyo kama ay duwano maamul goboleedka ka jira dalka Soomaaliya waa territory under the federal government of Somalia yaani nidaam ku hoos jira dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliya inay ogolaato arintan oo ay dhacdaba oo ay magacyada meelaha galiyaan ayaa markii hore khalad ahayd
arintan haday soo rogtayna shirkadahan ee Soomaaliya ganacsi bay ku haystaan ganacsiga ay ku haystaan mar walba faa'iido ka raadinayaan dalalkooda hor socod bayna sameynayaan Itoobiya iyo Falay Dubai waxa ugu filan dawladda Soomaaliya shatay kala noqoto ee ka oo lagu dacweeyo iyaga oo xannibaad la saaro loo arko inay interfere ku sameynayaan arimo local ah laba shayba khalad bay ku baan kartaa in locally inay Soomaali interview u sameeyaan waxay noqonaysaa arin dhabarjab ku ah iyaga laftigooda sharciyadooda caalamka xataa meelaha u duulahayaan waxay kale penalty farabadan bay la kulmayaan oo sharciyada laga noqonayaa shirkadahan iyo sidoo kale dawladda Itoobiya Falay Dubai waa iska shirkad local ah inta badan laakiin dawladda Itoobiya kale maadaama hadda in one of the leading airlines in Africa ay tahay waxay ku qasban tahay inay raacdo shuruucda caalamka marka dawladda Soomaaliya tilaabada inay qaado xilli hore ay ahayd in ay furin kartana wax qof walba uu filayay ahayd laakiin inay Soomaaliland uu ka adkaa maadaama iyaga isu arkayeen nidaam madax banaan hal caqabado kale oo qolada Soomaaliland way haystaayo wixii haday ka noqdeen iyaguna amar ma soo saari karaan dhigi karaan kama noqon kartaan sababtoo ah iyagu wali dheer anaga ii sheegay federal government of Somalia ha malaha marka de su'aasha sabab loo keenay meesh ma jirin dawladda Soomaaliya hore uga gaabis wata in Somaliland iyagu maxaa la gudbay maadaama waxyaabaha ay sheegayaan ay ka mid tahay madax banaanida si gaar ah in wadan madax banaan yihiin horumarna ay ka sameeyeen in Ethiopia Airlines Somaliland inay ku gadahayeen arintoodii horta Soomaaliland hadda saddex caqabadood oo waaweyn ma soo wajahday dagaalkii la saacanood iyo isqaabkii looga xiray dhabar jab ku aha aragtida dadka reer awdal hadda ay ku doonayaan inay noqdaan dawlad ii sheeg waxa weeye maamul goboleed dawladda federaalka hoos tagana dhabar jab ku yahay dawladda Djibouti oo Soomaaliya iyo Djibouti bad xad leh oo xilliyada gumeysiga markii wadamada xurriyadda qaadanayeen aysan jirinna culays bay ku haysaa waxay waragtay Ethiopia meeshan u socota day fadhiisato dul dhan oo Djibouti ay ka kalumaysanayso oo caalamka ay ka kireynayso oo ka shaqeysanayso Soomaaliya ay lahayd oo loo kala xadeynin iyay u aragtaa yani caqabad ka noqonayso Soomaaliland marka waxaad moodaa yani geesaha in laga soo riixay ka gubanayso haddana gudaha yani ciladaha faraha badan ee ku imaanayo waxay keeni doonaan in ay tilaabo qaadi weydo ay ku qasbanaato wax kasta oo dawladda federaalka Soomaaliya ka soo baxo inay u hoggaansanto iyadoo fiirnaysa danaheeda sababtoo ah hadda kuma ekaan doonto ii sheeg airlines ku ma ekaan doonto hadda waxaa la soo saaray xawaaladihii way sii socon doonaana waxaa imaan doono istaraatiijiyada dawladda Soomaaliya ku doonaysa in mashaariicda laga fuliyo gudaha Soomaaliland la yidhaahdo waa inay soo maraan wasaarad kasta oo dawladda federaalka ah loo diro gudiyo soo qorsheeyaan iyagu soo dhagax dhigaan nidaamkii iyo wixii la isku xiro marka Soomaaliland markii horeba dawladda Soomaaliya kama madax bannaanayn oo dhaqaalaha iyada loo soo marinayay nidaamyada dhayada loo soo marinayay hadda nidaamkan la soo rogay canshuuraha diyaarad kasto hawada Soomaaliland isticmaalayso canshuurta dawladda Soomaaliya sidii wali ugu dhacayeen marka strategically Soomaaliland caqabad bay ku tahay waxay gadeys yaa beenobahay laakiin haddana tilaabo ay qaadi karto maanta ay ka goortay karto inta badan ma jirto marka laga yimaado in shacabka la hadlo lagu dhaho waxa weeye oo xukuumadan musabbiix ay shacabku ku ciiso ay u aragtay tool siyaasadeed dadka ku dhigi karto waxa weeye waa xal nagu soo qaaday dagaal oo gudaha wata macquul ma tahay in Soomaaliland heshiis isfahamka ay ka laabato arrinkan daftis kama laabanayso sababtoo ah waxa kaliya hadda haysato Itoobiya ka cabsanaysa inay ka laabato heshiiskan Turkiga la isku fahmo inay ka noqdaan Itoobiya uga cabsanayeen Soomaaliland maanta qolada kaliya haystaan waa Itoobiya inay ka noqoto iska day waliba way sii fogaan doonaan haddii shalay laftinaga jirjiil ii shay laga dhexlahaa meesha la dhaw Hargeysa laga dhexlahaa waxaa la keenay doona qolo ku hadlayo Naftigray iyo ii shay waxa weeye Dhabuub iyo Binishaangul iyo ii shay waxa weeye Gambeelaha Mid oo ku hadlay iyay keenay doonaan sifay Itoobiya ay u soo jeetaan sababta maanta Soomaaliland fursada kaliya ama tabarta kaliya hayso waa dawladda Itoobiya naf kale ma hayso Soomaaliland baasho ma laba arin masal arin ma in qoladan musabbiix iyo kulmiye ay ku ololeystaan mise waxa rayul caamka ay dhabta ah rayul caamka qoladan musabbiix hadda olole gali doonaan waana la soo weeraray waana la cun qabtay ganacsi baan laga weeraray dhaqaale baan laga weeraray nolosha loo diidan yahay shalay baan madaficna ugu garaacay laakiin caalamka waxba kama bedeli doonto doorka Soomaaliland waliba say hadda wax ku socda hadii dawladda Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay si dardar geliyaan waxa iman doonto shacabka Soomaaliland inta Hargeysa ka soo yaacaan hadaba si ugu soo yaacayaan dhalinyaradu oo Muqdisho imaadaan waxa weeye dhahanaga midnimada na deeqayso laakiin cilada jirta waxay tahay dawladdii federaalka wali maamul goboladeedii kale iyo sir awood ku dhexlayn awood hadda heli lahaydna Soomaaliland si jirada laga doodi lahaa maba jirin ba
وتهي أدوما سنتهي كاس وحوها سيد فهي وهوري أنت بدن كفالة ودار ما هجيز كأفريقيا داودة أركتي أهان قامد أي دولة الصومالية كادن يسو سيد واركتها مثل هذا دولة الصومالية قامد إمين كادن يسو حلو بنا حلو هربا إن قامدان إقادته أركتي ده هالكوسك سولفك أنت نمر كل من وحنا لنا ساسيو أمان الله.